بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وحما انتا هل كان كلا وضا شقينيد ولا فقريدا كوضا يشي قديدا قراها وكيلادا قديدا رباها شريعادا يقديدا دغالاها يقرعسيا ورنتي اي مرتين نوغوها هايين علماء الدلكة وشيدك كلا كان يوحوها inaan runtii eegno xeerka shirkadaha caymiska oo hadda golaha hor yaala si aynu ugu helno inaynu isha iyo laftaba ka saarno oo noqdo xeer ka turjumaya bulshadan maadaama aynu nahay bulsho islaamiya in xeerarkeenu noqdaan xeerar miqyaaskoodu iyo miisaankoodu noqdo xeerar ka turjumaya bulshada muslimka runtii culimmadu si weyn oo waafiya ayay u tilmaameen dareensan yihiinna baahida aynu u qabno inaynu xeer caymis samayno balse muhiimaddu ay tahay in xeerkaasi noqdo xeerkii ummaddan ka turjumayey aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida ay waqtigoodii iyo dadaalka dheeraadka ay noo siiyeen iyo contributionka ay ku dareen intaba insha allah waxaanu ballan qaadaynaa inay ka muuqan doonto xeerka oo uu noqon doono xeer akhradeena iyo adduunkeenaba aynu ku najaxno biidnillaahi albaari maanta halkan waxaa kulan ku yeeshay guddiyada golaha wakiilada ee guddiga arrimaha shareecada iyo guddiga dhaqaalaha iyo haldoorka culimmada jamhuuriyadda soomaaliland waxaana isugu yimaadeenuun maadaama dalkani yahay dal islaamiya sida ku xardhan dastuurkiisa lagama maarmaana ay tahay xeer kasta oo golaha ka soo baxaya loo xeereynaya qarankan iyo bulshadan inuu shareecada islaamka waafaqsanaado waxaa muhiim noqotay culimmada dalka in arrinkan laga talageliyo in loo bandhigo culimmadu waa soo daraaseeyeen culimmadu waxay soo jeediyeen aaraa islaamiya oo dhaxalgal ah insha allahu tacaala kana muuqan doonta xeerka aad iyo aadna waan uga mahadcelinaynaa kulanku intaas unbuu daranaa waxaanan rajaynayaa insha allahu tacaala inuu soo bixi doono xeer ummaddan anfaca aakhiradooda iyo adduunkoodaba waxay culimmadu aada ugu nuxnuxsadeen inuu xeerkan loo baahan yahay uu yahay muhiim kama kacda ah dhinaca kalena ay lagama maarmaan tahay markaas de inuu shareecadii islaamka waafaqsanaado meel wanaagsan baanu isla marinaynaa kulamo dambena waa noo harsan yihiin waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala in qaranku wuxuu ku wada qanco diinteennana waafaqsan inuu soo bixi doono biidhnillaahi tacaala halkan waxaa aan maanta annagoo ah guddi culimmo ah oo ka shaqaynaysay ama gacanta ku haysay dib u eegista xeerka shirkadaha caymiska muddo bila-ana hawshaasi aanu gacanta ku haynay oo uu noo soo gudbiyey guddoomiyaha hay-adda caymisku waxaa maanta halkan aan kula kulanay guddiyada dhaqaalaha iyo shuruucda ganacsiga iyo maaliyadda iyo guddiga shareecada oo aanu ka wada doodaynay ambaanu isla eegaynay xeerka qabiya qoraalka ah iyo sida uu shareecada ku waafaqsan yahay ama ku khilaafsan yahay kulanka aanu isla qaadanay kulan muhiima buu ahaa waxaan usoo gudbinay wixii aanu u arkaynay inay muxuu ahaa yacni xeerkaasi laga saxo u baahan tahay iyaguna waxay fikradoodaabayna siiyeen waxaa qorshuhu yahay inaanu dhammaystirno hawshaasi insha allah weyga soo socda haddii suuro gasho kulan runtii aada u muhiima saa la sheegayna xeerkaasi caymisku waa arrin loo baahan yahay markaa dhibaatada dalka ka taagan la arko shilalka iyo dhibaatooyinka iyo dhaqaalaha runtii qeyb qeyb uu ka qaadanaya haddii la hagaajiyo waxaa kaloo dhinaca kale runtii muhiima in de waxaan shareecada waafaqsanay aanu soo bixin taasaan ku dadaalaynaa guddiyada baarlamaankuna ay diyaar u yihiin waxaanu aada iyo aad runtii uga bogaadinaynaa guddiyadaasi u xil saaran hawshaasi baarlamaanka kalsoonida ay nagu siiyeen in wixii aan shareecada khilaafsan aanay marnaba socotiin doonin annaguna waajib ahaan culim ahaan waajibkana saare waa gudanaynaa iyadoo culimmada kalena runta aanu saaka kaga wakiilnahay waxaan rajaynaynaa in bulshada aan usoo saarno insha allahu sharci iyo shimaat iyo qaanuun lagu maamulo shirkadaha iyo qeybta ganacsiga ah oo waafaqsan shareecada islaamka insha allahu tacaala intaasi ayaan baanu maa soo gabagabayneynaa insha allah kulankana dambe ayaanu yeelan doonaa
go'aanada maraba ka soo bixi doonaan. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil ma ogtahay shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-Dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa shirkadda Dahab Plus? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dago isdiiwaangeli adigoo raaciya weydiimaha isdiiwaangelin, ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel, email-kaaga, samaysana password kuu gaara, ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga e-Dahab. Intaasi kadib, caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira application-ka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara account-kaaga Dahab Shell. In ka badan 126 dollar caalamka ayaad si toos ah xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa. Abka Dahab Plus, shirkado iyo shaqsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya Abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta. Adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee e-Dahab iyo bankigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa Abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xirmooyinka ku hadalka, adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.